aabba soomaaliyeed oo muddo 2 sano ah ku xanuunsanayay tuulada Jowhar Soomaali oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada tan Jowhar ayaa waxa uu dalbaday in la caawiyo. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed ayaa warbixintaasi soo koobaya. Muuqaalkan aad arkaysaan waa aabba Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaya tuulada Jowhar Soomaali ama Jowhar Eylo oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana xanuunkani uu la jiraa muddo dhan 2 sano, waxaana jiifka uu jiifo awgeed u go'go'ay dhinacyadiisa sida muuqaalka kaamiradaba aad ka aragtaan. Waxaana sidoo kale muuqanaya ninkani feerihiisa, iyadoo xaaskiisana ay Africa Cable TV u sheegtay in muddo ku sugan 2 sano uu xanuunka ninkani la jiifay. Waxaana saxarada iyo kaadida looga qaadaa isla jiifka, sida caddaynaysa muuqaalka idiin muuqanaya ee aad aragtaan. Waxaana ninkani lagu sheegay in uu qabo xanuunka tiibiyada loo yaqaano iyo weliba xanuunka neerfaha. Waxaa la sheegay in la siiyey daawooyin, hase ahaatee daawooyinkaasi aanu noqon daawooyin waxtara. Habeen iyo maalin ayuu hinraagaa, xaaskiisuna waxa ay la murugsan tahay hinraaga ninkeeda. Waxaana guriga ku nool sidoo kale caruur ay dhaleen isaga iyo xaaskiisa. Waxaana xilligan masruufta caruurta xaaskiisa oo marna ku mashquulsan inay isaga ilaaliso, rogrogto, cunno siiso, saxarada iyo kaadida ka dhaqdo, iyadoo sidoo kalena caruurteeda ka masruufata in ay suuqa geyso coos ay madaxa ku qaado kana qaado Jowhar Soomaali. Haddaba nolosha qoyskan ayaa ah mid laga naxo. Qof walba oo Soomaaliyana waxa uu u damqanayaa haddii muuqaalkani uu arko aabbahan Soomaaliyeed ee dhiban, aynu aragno xaaska odaygan 2 sano u jiifay xanuunkan tiibiyada iyo isugu jira neerfaha ee ku nool tuulada Jowhar Eylo ama Jowhar Soomaali. Ninkan xanuunsan odayay oo ilmaha iga dhali, wuxuu xanuunsiyay 2 sano, haday ka baxneen waalo ilaasimo oo hadda kabaqaysa wajiif kale oo gabatay. Dadaal adduunyaal alxamdulilah wal dadaal inta soo waagey meel walba waagey, dadkii ehlada iyo walaalaha wixii kor jiray wax waqsoo dareen daawo 6 bilood kwalisii. Hadda alxamdulilah magu iska dul jiifka caawiy maalina cawaad igidi irog igidi dhinac iyo waqti laali daawan ilaahay kulay dadka walaalahayna ukuna wixiinu awoodaan inaynu soo tuuraana jecelnaada ilaahay ilaah kuu daawo oo xoogaa neefu neefka la wadaa daawi wixii wax waqta sugayna. Haddana daawo 6 bilood leydaana usoo baxday. Hadda 6 bilootiidaas aan uu socoto waxna waa ka filaanay. Saan hadda waxaa dhimantay 7 cisho camalowta intii daawada cabud noogeed 7 cisho ka dhamma. Waxna najiidan waa la gaari lahay lahad. Hadda waxaa isku raac inuu neerfa wax ka jirin yahay ninkan. Halaa neerfa u dhimadan in hadda laga baar hadda iko wax awoota doon u haynina ma jiraan. Walaalaha muslimiinta ee ku nool dunida ayay ka codsadeen inay soo caawiyaan gargaar degdegana la soo gaaraan, iyagoo u soo marinaya barnaamijka Shaashaa Care oo ah barnaamij aan walaalaha muslimiinta ee dhiban wax ugu aruuriyo. Waxa ay walaalaha ka soo caawin karaan aabbahan Soomaaliyeed ee dhibaataysan taleefoonka ku qoran shaashadda. Walaal caawi walaalaha muslimiinta ee dhiban eebe ayaa ku caawin doona maalinta uu Alla yiri yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'an walamru yowma idin lillaah, maalintaas uu qof walba u baahan yahay in la caawiyo. Waxaana qof walba uu mutaysan doonaa wixii uu ku baxsaday dunida.